kusimaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir mudane ibraahin cumar mahadalla ibraahin dheere ayaa kormeeray qaybo ka mid a degmada daynayna ee gobolka banaadir halkaasi oo ay ciidanka amniga iyo maamulka degmada ku soo qabteen warshad soo saarta waxyaabaha maanka duuriya iyo sidoo kale burcad hubaysan oo dhac u geysanay dadka deegaanka. Kusimaha duqa magaalada muqdisho ayaa ugu mahadceliyey maamulka degmada deynayna iyo sidoo kale ciidamada amniga ee ka hortagay falalka amniga lidiga ku ah iyo sidoo kale warshadaha soo saarta waxyaabaha maanka duuriya ee halista ku ah dhallinyarada soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada deynayne oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalka ay fuliyeen maamulka degmada deynayne oo kaashanaya ciidanka booliiska soomaaliyeed. Maanta waxaan halkan iskugu nimid howlgal aan ku guuleysanay hamii hore oo aan ka qaqabanay meeshan dad ku sameynay waxa loo yaqaano calaqa, iyadoo ay tahay howlgalkaasu mid ay iska kaashadeen maamulka degmada deynayle iyo booliiska oo gacan xoog le naga siiyey iskaashigaas. Sidaan u wada shaqayno ayaa caddaynaysa shaqada aan qabanno ku guuleysanay. Dadkii hawshan soo qabtay lagu qaqabtay waxaan geynay saldhigga way cad yihiin, agabkii iyo alaabtiina kolley iyo wixii dhamma iyo warshadihiina wixii dhamma way muuqdaan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir ahna kusimaha duqa magaalada muqdisho mudane ibraahin cumar mahadalla ibraahin dheere waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka banaadir iyo sidoo kale laamaha ammaanka ay taageerayaan howlgallada ceenkan oo kalaa oo looga hortagaya falalka lidiga ku ah amniga caasimadda. waxaan ka hortagnay warshadii iyo 5 fuusto oo ay ku jiraan calaq oo degmada daynayle lagu sameynayay. mahadnaq kadib waxaan rabaa in aan u sheego in gobolka banaadir ay ka go'an tahay ciribtirka maandooriyaasha, sababtoo ah wuxuu ku hayaa dhib aad u badan dhalinteena soomaaliyeed, kuwii dhiganayay dugsi hoose dhexe, dugsiga sare, heer jaamacadeed. wuxuu curyaaminayaa oo dhibaato ba'an ku hayaa dhalinteena. marka waxaanugu waajibaa inaan dhammaanteen si guud looga shaqeeyo amniga, sababtoo ah in la helo warshad ku taallo degmada deynayle oo calaqa lagu sameeyo waxaa keenaya amni darrada. haddii amniga laga shaqeeyo waxaa imaanayso kala dambeyn iyo maamul, kuwa burcadda ah ee ka shaqeeya maandooriyahani uma helayaan fursad ay ku sameeyaan wixii aan maanta aragnay. runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa booliska ee gobolka banaadir iyo maamulka deynayle. waxaa kaloo aan aragnay burcad oo soo xaday mobeelo gaaraya 38 mobayl oo runtii ayagana lasoo qabtay qoryahoodii iyo hubkii ay ku dhacayeen. runtii waa guul aad u weyn in lagu guuleysto 2 fal oo lid ku ah ummadda Soomaaliyeed. waxaan leenahay dadaalkiina sii laba jibaara. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.